waxa kale xusid mudan in Ismaaciil waxbarashada ku dadaalkeeda uu ka mid ahaa saddexda arday ee galaaska ugu sarreysa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayo. Tan maanta oo masterkiya habeenkiina waxaan dhigtaa hadda digrii kale oo ah Badr International University oo shareeca. Sidaasoo ay tahay, weliba waxaan rajaynayaa haddii Allah awooddan ii ogolaado oo aan iskoolar helo inaan sii wato waxbarashadayda. Aniga oo maanta 27 maraya, aan ardayna wax u dhigo macallima ii dheer tahay. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, ha daalina, ha caajisina, waa idin tilmaan haddii aad caqli leedihin, hor eega oo mustaqbalkiina ka shaqeeya. Ismaaciil, waxaan ku aqaan inuu yahay qof karti badan oo aanay da'du xaggiisa ay ka tahay uu nambaro la sheego, laakiin aanay ahayn caqabad oo qoys qofku inuu maamulo. Haddana macalli yahay, haddana maxaa la yidhaahdaa da'dii howlgabka uu ku jiro, culaysyo badan oo kale ay saaran yihiin. Waa igaga daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay jaamacadda Hargeysa oo maanta kumanaan arday ay ka qalin jibiyeen. Waxaana ka mid ah arday maanta ka qalin jibisay labada arday hadda barbarkayga taagan, aan ka horeeyo oday macallin sheekh Ismaaciil Ibraahim Warsame. Soo dhawo Ismaaciil, maanta maxay kaaga dhigantay guushani? Waa dhowahay CBA. Maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waa maalin farxadeed, waa maalin taariikh leh, waa maalin inta u yar tahay 1400 iyo weliba biyu ay maanta ka qalin jabiyeen jaamacadda Hargeysa. Intaasoo u soo baxday Soomaaliland, daafaheeda ilaa dacalladeeda aan rajaynayay inay gaadhaan waa kaadir anfici doona ummadda insha Allaahu, kuwaasun baan aniguna ka mid ahay. Ismaaciil, ma jirtay waxbarasho hore oo aad soo marto jaamacadeeda? Ma jirtay waxbarashadu laga bilaabo ilaa dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe secondary-gii tii ciidamada, mid kale oo macallinimo oo la foole ahayd, shifo oon caafimaad ka qaatay 1 degree, Rift Valley oon yana caafimaad ka qaatay oo yana degree ah. Tan maanta oo masterkiya, habeenkiina waxaan dhigtaa hadda degree kale oo ah Badr International University oo shareeca. Sidaasoo ay tahay, weliba waxaan rajaynayaa haddii Allah awooddan ii ogolaado oo aan iskoolar helo inaan sii wato waxbarashadayda. Aniga oo maanta 27 maraya, haddana waxaan ogahay caafimaadkayga iyo hammaddayda inaan sii galo waxbarasho dambe haddii aan iskoolar helo. Waan isku kalsoonay. Dadka dhallinyarada ay badanka waxay sheegaan amba marka xaasis yeeshaan amba howlo kale soo baxaan inaanay helin waxbarashadii aanay awoodin. Adiguna maanta adigoo da'a oo dee 27 jir saa sheegtay ayaad waxbarashooyin kala duwan waliba jaamacado badan isku wadaa, dhallinyarada iyaga maxaad u sheegaysaa fariintaada dirisa? Maxay tahay dhallinyarada? Waxa aan u sheegayaa anigu geed cidla a jooga waagii inkaaruhu waddankan ay ka dhaceen oo ay sugayaan howlo kale, ayaan haddana wax baranayay oo aan wax akhrisanayay. Amikana dee labadaasaabaan isku wadaa leylan wa nahaaran. Sidaasoo haddana weliba aan ardayna wax u dhigo macallima ii dheer tahay. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, ha daalina, ha noogina, ha caajisina, waa idin tilmaan haddii aad caqli leedihin, haddii aad soo jeedaan intaa moobeelka ku maqan tihiin, kor eega oo mustaqbalkiina ka shaqeeya. Waxa lagu kala tegayaa waa aqoon. Waxa Ameerika ay Ameerika ku noqotay waa aqoon, waxa Raashiya ay ku noqotay Raashiya waa aqoon. Waxaan leeyahay dadaala oo iska daaya, waxaanaad dirdiraysaan iyo waxaanaad daawanaysaan mustaqbalkiina iyo waddankiina hoos u eega. Waaga sidoo kale isaguna halkan waxaa ku sugan daawadayaal khada diiryo ah kulliyadda Ismaaciil isku kalaas ahayn, sidoo kale honorkii kulliyaddaasi ah. Khadar Diriyo sidoo kale waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waan ku hablayaa makaro macallin, soo dhawo bal dareenkaaga iyo Ismaaciil ha ku sifeyn lahayd sidoo kale isku kalaas ahaydeen.
إبراهيم مركو روى ما سنتهاي مانتا فرحد وي بنوتهاي أني إسماعيل يو كوني أفر تبقولي سغالية طبانكا أرضية كالة شام عدا هرقيسة مانتا كيقل شبيي تخصصات كودة كالدوان يهرر كودة كالدوان مركو هورا وحان وحان بقادين ايا ونحان بليين ايا دمان أرضي داس مركو حكتا ما هذا ودن إله با إسكالة إله با كو أمانا إله با أنا وقو ما هاد نقينا مانتا ينوسو رقشو ina nu soo gabagabeeyna hayaanka labada sano ee labadii sano haddeer u dambeysay aan wadnay aan ismaaciil aan wuxuu aniga saaxiibkayga koowaad aan laba sano ka hor oo ku beegan aan dabayaaqadii 2020 December ayaan isku baranay jaamacadda aan ilaa waagaas ilaa maanta waa isku xiranahay waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku soo wada qaadanay labada sano aan wax ka wada baranaynay master aan u diyaarinaynay المعلمين آذي آذو قاليا وأجانب الصومالي لنا أي واحد نور دقيين إسماعيل وعنكوا قانونه يهاي قف كرتيب بدن وعنكوا قانونه يهاي قف إذاب بدن وعنكوا قانونه يهاي قف همي يهيكسلة وأنا يدأدو يدأدو حقي سايكتا هاي النمبر الله شيغو لكن أنا يهين عقبات قيلوا نقول كرتا إن واحد برشدة يهيان كهرو سعونت qof ku rabo inuu maxaa la yiraahdaa ka hor istaagi karto marka ismaaciil daada la sheegay 27-tanka isna uu noo sheegay agtiisa uu number 1 bay ka tahay waxa caqabad ay ku keentay ma jirto waa ka baranaya waxa kale oo xusid mudan in ismaaciil wax barashada ku dadaalkeeda uu kamid ahaa saddexda arday galaaska ugu sareysa oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayo haddeer wuxuu ka dhawaajiyay dhalinyarada fariinta uu dirayo anu maantii ugu horeysaan isku fasal noqonay energy baan ka sii qaado firfircooni dheerada ayaan ka sii qaaday oo qoys qofku inuu maamulo hadana macalli yahay hadana maxaa la yiraahdaa daadii hawlgabka uu ku jiro culaysyo badan oo kale ay saaran yihiin markaad aragto adigu waxa ku galaya dadaal badan iyo firfircooni dheerada ismaaciil aniga role model buu ii yahay maalintaas ilaa iminkana waa ii yahay wax badan baan ka kororsaday runtii waa aqoon soconaysa waa waayo aragnimo aan laga goyoonayo inuu aanad dhammayn karayn haddii uu maanta isiraahdo u waran oo adduunka iyo xaalkiisa iyo wuxuu u soo joogay uu isiraahdo uga waran marka waa hambalyeynayaa ibraahinow saaxiibkay maxaa la yidhaa ismaaciil